السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم وعن صاحب يال كسر هذا برنامج كفاء غداد يرها وحيلي قنا أوكري عاد كلا سعطان تي في غفرنك الصوماليين برنامج كين الله تدباد لي وحين نكون في عقلنا دعوين كسبورتي كان عقودة دلك يدبدا تدباد كان برنامج كوحولي هي حيسة قورية ما دام عن كفاء غد دونو ان كما دام بيس ترتن كحساب بدن اكو بدا كولغا حلي عريت كلابوكم سغالي تبان لابوكم إلاباتن إذن كوغيليشا oo jamacadaadii ee Allaah uu wada laga helo ee lagu soo gabagabeyn doono garoonka ee Wish Stadium ee degmada Cabdi Axiis finaalka tartankan waxa isugu soo haray labada kooxood ee kala dhakada iyo kooxda Muqdisho City Club hadaba diyaargarowga labada kooxood waa sidee ee labada kooxood maxay rajaynayaan taageerayaasha iyo soo kale maamulka iyo ciyaartoodii hore ayaan ka marneen soo kale barnaamijka qaybaha dhexe waxa ku daawan doontaan wareysiyo aan la yeelanay maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolaga ciyaartoodii hore iyo halyeeyadii hore ee kubadda kolaga kuwaas oo dhammaan ka hadli doona fikirkooda ku aadan xamaasadda ay yeelan doonto kulan ciyaareedkan xiisaha badan ee kama dambeysta horyaalka kubadda kolaga ee wiilasha oo la filayo inay kasoo qayb galaan taageerayaal aad u tiro badan. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdiqaadir Muuse Ismaan oo loo yaqaan Nani waa mid ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda kubadda kolaga ee dekedda iyo sidoo kale Faarax Warsame Faarax oo isna qayb ka ah kooxda Muqdisho City Club oo ka mid ah isna laf dhabarta tiimka Muqdisho City Club oo doonaya inay hantiyaan tartanka kubadda kolaga ee wiilasha. Marka hore kusoo dhawaada Nani iyo Faarax, barnaamijka ciyaaraha TV qaranka waxaan rabaa inaan ka bilaabo Faarax xaggayga soo xiga Faarax Warsame Faarax dabcan waxaa jimcada dhici doonaa kulan xiisihiisa wata oo kama dambeysta horyaalka kubadda kolaga lagu soo gabagabeyn doona garoonka Wish Stadium bal ka waran wadadii ay soo martay kooxda Muqdisho City Club oo aan ognahay in dhowaan un la aasaasay haddana ay u suuragashay in finaalka tartankan ay ciyaarto. Waa mahadsantahay xabiib. Adigaan Muqdisho waa ogtahay mar dhow la aasaasay, laakiin sideedaba waxa waaye meesha finalkay soo gaartay mahad waxaa kula horta maamulka iyo ciyaartooyda iyo dad badan oo hadda naga maqan, ciyaartooy naga maqan waxaa jira oo hadda kala maqan waddanka ka maqan oo soo u suurtogeli weyday inay soo laabtaan ciyaartan. Hadda la socotid waxaa waaye muddo badanaa la baajiyey, waxaa loo baajiyey haddii la kuuroonyahay corona iyo arrimihii adduunka kala socday, saas awgeed ay u baaqatay. Marka ciyaartooy badan baa naga maqan sideedaba, laakiin aniga rajo weyn baan leenahay inaan koobkan qaadno sanadkeeni koowaad, because waa is diyaarinay. Waxaa waaye waanu rajeynaynaa inaan ciyaar fiican meesha ka dhigno insha allah. Marxaladii kooxda ay soo martay sababtoo ah tartankan waxaa lasoo ciyaaray heer group ilaa laga soo gaaro hadda kama dambeysta tartankan oo dekedda aad weydiin doontaan, bal ka waran marxaladii kooxda soo martay iyo qaab ciyaareedka ay soo bandhigtay. Wallaahi qaab ciyaareed fiican ay soo bandhignay, inkastoo ciyaarahan ugu badnaa waxaa u maleynaysay because mar walba ciyaartooyda naga kala maqnaayeen, ciyaartooyda haddaan kuu sheegay naga maqan dhowr ciyaaroodina la ciyaareen oo muhiim ahayd intii kale, laakiin annagaa soo ciyaarnay ciyaarana ugu adkaayna waa jiraan. Kulli ciyaaro fudud ma balahan, because ciyaar walba waxa waaye maajinkaan ku badinaynay, skoor badan kumaynu badinaynin, waxayna ku tusaysaa xoogaa inay ciyaartan ugu adkeed. Laakiin hase yeeshee waxaan annaga ku dadaalaynay hadafkeen inuu badis noqdo. Waa gartay Cabdiqaadir Nani, waxaad qayb ka tahay kooxda dekedda, inkastoo dekedda dhowaan ay kaanatay horyaalka kubadda kolaga ee wiilasha, haddana adiga ahaan weli koob kulma guuleysan horyaalka kubadda kolaga, bal ka waran wadadii dheeraa oo ay kooxda soo martay tan iyo markii uu furay horyaalka kubadda kolaga ee wiilasha. Xayir Axmed Cali, marka hore mahadsan tahay, waxaan mahadcelinayaa baada Soomaali National TV. Run ahaantii dekedda ahaan adiga dekedda way soo diyaar garowday, diyaargarow badan ay samaysay maamulka iyo macalimiinta juhdi badan ay geliyeen. Kan dekedda ahaan ciyaartooy ahaan diyaar badan aan samaynay, saad la socota hadda ayaan horyaalkii kubadda kolaga 3-3 waan qaaday, waan ku guuleysanay. Run ahaantii guusha aan gaarnaynay taasi waxay sababi kartaa macalimiinteena iyo ciyaartooydeena iyo maamulkeena isku xiran. Run ahaantii hadda waxaad maqlaysaa marka aad bulshada aad dhegeysato in naadiga milishiibiyo marka ay guusha gaarayay cadaatadii hore, run ahaantii la yimaaday ciyaartooy tayo leh oo yacni qualityooda ay fiican yahay, maadaama hadda ciyaartooyda dalka ay joogta xataa aad u fiican yihiin. Waxaad ka fahmaysaa ciyaartooydii hadda dibadda ka timid ee naadiga milishiibi u timid marka ciyaarta dheeri ee kulanka u dhammaaday oo kulanka u dhammaaday. Run ahaantii su-aasha ugu horreeya iweydiiyey waxay tahay
Soomaali ciyaartoy ma joogtaa lahay waa maxay haddana ciyaartoydiina waaba idin qabalaanahay waayo hadda dibadda 24 hours 24 second ha jiro 24 second waxaa loogu talagalay kooxdi inay weerar ku aado iskoobku samayso anaga soomaali ciyaartoydiina hadda waddanka joogto 24 second laba sugay waxaa laga yaabaa 24 second in saddex weerar iyo weerar celis la sameeyo taasina yani waxay ku tusaysaa in ciyaartooda waddanka ay jecel yihiin inay mar walba ku dhiiradaan yani dadaal ay sameeyaan horumar runaantii degada ahaane diyaar aan u nahay inkastoo sanadkan yani minshiibi iyagaan ay aad u adag tahay degadan xoogaa waa dareemi kartaa iyagana ma malihidato maadaama one loose aan haysano insha allah waxaan rajaynaynaa in koobka sanadkan aan qaadno hadduu ibraal kana wado farax waxaa la soo ciyaaray dhowr ciyaarood waxaana qayb ka ahayd kulan weyn oo la ciyaarteen kooxda nimcada aad wajahaysaan ee dekada oo kulanka lugta hore waa ka adkaateen waxaad fursad fiican u haysateen in haddii kulanka labaad aad ka adkaataan dekada oo dhowaan la ciyaaray inaad horyaalka halataan bal ka waran ciyaartaas iyo muqdisho wax qabsaday iyo wixii ka qaldamay ciyaartii hadda lasoo dhaafay haddaa badin laheen runaanta koobka waa haysanin waa qaadi laheen laakiin adiga waxaa ciyaartii waxaa laahayd in la ciyaaro match soo ilaa marso ilaa hadda waxa waaye waqtigii iyo marxaladihii ciyaarihii la joojiyey sportigii dhan la joojiyey aan la alamiiteen aan laysugu imaan alamiita hataa qofkii hadda alamiito sameynayay gooni u samaysanayayaan tiam ahaan u sameyn iyo ciyaartooydii kale naga kala maqneed taas awgeed baa daruufadii maaragtay isdiyaarintii baa xoogaa wax naga qaldanaayeen laakiin wax weynna ma ahayn ayada hadaa ciyaartan adigu waa joogtay waxa waaye ciyaartii bilowgii si xun aan u bilownay 17 ebran la geeyey waa kasoo kabsanay ilaa 2 dhibic aan keennay laakiin haddana markii meeshaasaan soo gaarnay haddana nagu sii adkaatay laakiin tookadan waxaan rajaynaynaa insha allah si fiican aan isu diyaarinay inay bilowgii si fiican aan u bilowno ena saan oo kale sida hadda ciyaarta dhacdoo kale ee isugu dhicin farax waxaa leeyahay kulankii lugta hore waxaa joogay ciyaartooy badan oo kooxda matalayay laakiin hadda kulankii labaad way maqnaayeen taas ma odhan karaa guldarada sabab ay ahayd dabcan waa la oran karaa because waxa waaye waa ogtahay meel 4 qof 5 qof ka maqan yihiin iyo meel markay joogaan inay natiijada isku mid ahayn laakiin run ahaanti haddaan dhahno wax weyn iskama bedelin because waxa waaye maal muhiimaddii waxa waaye kuwa jooga inay ciyaaraan macnaha dad banaanka jira haddii noo imaan lahaayeen khayr bay ahaan lahayd waa sidii la rabay laakiin maadaama ay noqotay in la imaan karin waa anaga waa ku qasbanahay markaa inaan awooddeena iyo juhdigeena gelino iyo wixii laga rabo inaan meesha ka qabano koob ka qaadno maana kulankii lugta koowaad waa la garaacay kii labaad intaa la ciyaaray ka hor ma dareemaysaan cadaadis badan maadaama dhanka fursadda aydin ka ficnayd kooxda muqdisho oo marka inta garoonka aad ku jirteen ama aadan gelin ma jira walwal ku aadan in koobka aad lumin kartaan waa mahadsantaa xabiib runaantii mar haddii kuwada la ciyaara walwal uu jira haddii xataa kooxda ee leedahay awood yani haysato ciyaartooy yani ku filan wuu jiraa waxa lalahay walwal waayo waa dareemi kartaa garoonka mar haddii la galo 5 qof iyo 5 qof waa lagu galaa garoonka run ahaantii ciyaartooyga kaasoo horjeeda siday dadaal u sameynaa waa dareemi kartaa ciyaartooy u muuqda koobka iyo ciyaartooy yani haddii halkan mar yani la dilo ee u dhamaatay yani koobka ka haraag farqi u dhexeeyo run ahaantii degada casasaas ayna ma jirin way isku kalsoonaayeen walow ciyaarta sidaa rabnay ay noqonin ciyaarta anaga ahaan waxaan rabnay in kooxda sidii cadaatada ay noogu badeen inay ku joogaan maadaama hadda coronaviruska waddanka uu yani oo sababa in saameyn badan ku yeeshay ilaahay subxaana watacaala ama haddaas kale inkastoo hadda ciyaartooy wax ciyaartooy dhib ogusan gaarsiinin laakiin run ahaantii dekeda kulankaas ka hor markay garoonka imaanayeen way ku rajoweynaayeen inay guulaysanayaan inay guul daraysanayeen way aaminsanaayeen labadaba walow ilaahay subxaana watacaala anay guusha una sii haddaan ku noqdo walaalahayna minshibio run ahaantii waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan muhiimaddana waxay ahayd dadka kasoo qayb gala ciyaarta inay yacni xamaasada ciyaarta ay sii jeclaadaan haddii maanta lasoo bandhigi lahayn ciyaar qurux badan oo ciyaartooyda labada tiim ay soo bandhigilahan ciyaar qurux badan run ahaantii ma suurta geli lahayn in hadda bulshada hadda waxaad dareemaysaa magaalada haddaa gashid ciyaarta dadka qaar way isugulayihin waxay lahayaan waqtiga haala goobsi ciyaarta waa jimcada isugulayihin taasna waxaa u sabab ah ciyaartooyda labada naadi oo sameeyay dadaal badan dadkan isjeclaysiiyey
run ahaantii waxaan leeyahay mar walba naadiga degada iyo naadiga minishiibiyo muhiimadda inay noqoto in dadka aan jeclaysiino kubadda oo aan soo bandhignay ciyaar qurux badan guusha waa xaggeeda laakiin anay degada ahaan run ahaantii waa dareemi kartaa xabiib axmed markii koob laba tiim u dhex yaal xifaaltan ka dhexeeyo walow anaga xifaaltan kan uu zaaid yahay waa dareemi kartaa hadda faarax ay agfal yahay hadda isku tiim ahayn caddaa jir isku tiim ahayn looha isku tiim ahayn dad badan oo isku tiim ahayn waxaa dhiilahay haddana minshiibi ciyaartan xamaasad gooni uu siiyeelay haddii la dhiilahay dhanka ciyaartooda waayo haddii maanta ay dhacday in koob nagala qaado waxaa dareemaynaa in yacni kooxda dadkaas ay u baahneyd laakiin haddii aan guulaysan waaintaas labadeedu jarbo aana kala maarmin in booska la buuxin karo oo yani ciyaar quruxdan la soo bandhigi karo waa gartay faarax horyaalka dhowr ciyaarooda hadaa waday waa horyaal adag inkastoo kooxaha ay kala wad badnaayeen haddana mararka qaarkood waxaa dhici kartaa in kooxaha yar ee kooxaha waaweyn laf dhongasha u noqdaan haddaan eegno horyaalka iyo xamaasadiisa iyo sidau u bilowday bal ka waran sidoo kale muqdisho ma la oran karaa marka laga soo tagay dekada ciyaaraha qaarkood waa siganayso kooxaha qaarkood waa ina dhibeen haa dabcan kooxaan la dhibin ma jirto dekada laftirkeeda xataa waa la dhibay ama koox anaga lahayn ama waan heegan ama horseed ahayn weli sii dhibtay marka waxawaay waxaan waa ciyaar moogta ciyaartuna waa caddaan iyo madow siiba basketball waxaa la dhahaa waa game of runs ee gaalada dhahan because marna waa lasii soconaya marna waa lasoo soconaya marna adaa ab ahaan haysta gacan haysta oo gacan sareeya marna waa lagaasoo gacan sareynaya saasi cajiibkaasay ku tahay teeda kale waxaa dareemaysaa markaa koox la ciyaaraysa adoo koox weyn indhaa koox weyn lagugu sheego ama koox weyn lagugu tunsa inaad tahay koox ciyaar xaafadeed haddii lagu keeno xataa inay ciyaartooda iyagana appraisal ku sameynayaan ee heerkaaga isku dayaanay soo gaaraan dabcan markaasna waxa waaye waa kugu adkaanaysaa ciyaartana adkaanta mar waxay tusaysaa xoogaa in levelkii laga yaabo in xoogaa tartiib tartiib usoo kordhayo magartay naani wuxuu tilmaamay in ciyaarta dhankeeda xoogaa uu ku jiro xataa in ciyaartooyada dekada kasoo tegay xifaaltan gooniya muujinayaan oo dhanka naanina iyo kooxdiisana iyana dhankooda iska cabin bal ka waran arrintaas ciyaarta xiisa usoo yeelaysaa sideeda ha dabcan xiiso ugu yeelaysaa because meesha waxaa ku joognaa in saddex ciyaartooy afar oo ka wada yimid dekada ahaa anagaa ka mid ahay inkastoon koox kale soo maray horta waxaa jooga cadde iyo looha iyo william midna bashiir oo hadda seasonkan kasoo tegay dekada marka waa dareemi kartaa qof macanaa kooxdiisa laga horkeenay ama koox la ciyaarayso ciyaartooy ayada kugu jirta inay xamaasad xagga taageerayaasha xataa inay waana rajeynaynaa in ciyaarta ciyaar saaxiibtinimo meesha because maadaama saaxiibtinimo yahay ciyaar qurux badan meesha lasoo bandhigi doono oo heer sara cabdiqaadir xirirka soomaalida ee kubadda kolayga dabcan dadaal badan ay muujiyeen horyaalkanna waxaa la oran karaa wuxuu qeyb ka horyaaladii ugu adkaa dekada inkastoo saaxiib badan oo adiga qeyb ka tahay iyo kuwo kale ee heystaan oo firfircoon haddana ma la oran karaa marxalad adigay soo martay oo marka laga soo tago malashiibi oo ka adkaata hal kulan kooxaha kale xitaa mara qaarkood waa ku siganayeen inay dekada garacaan runahaantii ciyaarta kubadda kolayga maaha sida kubadda cagta oo kale kubadda kolayga waxaa laiskaga badaa wax ka yar hal daqiiqo waa dareemi kartaa waxaad arkaysaa hadda ciyaaro adag sida hadda naadiga adagaa lasoo baray horseed way adkayd balaasma way adkayd heegan way adkayd walow heegan lagu xasuusto in sanad walba horyaalka qaadi jirtay mar walba finaalka kasoo muuqan jirtay horseed iyadana sanadkan waa aragtay naadiyada qaar waxay ugu badeen hal bursnaa ugu badeen ciyaarta horta ciyaartooda sanadkan isbedel badana sameeyeen ciyaartooda tiimamka kale u dheelaya isbedel badana sameeyeen kubadda waxaad umalaysaa sanadihii hore iyo sanadkan in sanadkan wax badan boqolkiiba sagaashan isbedel oo dhacay hadday ahaleed tababarka macalimiinta hadday ahaleed ciyaartooda oo sameeyeen yacni dadaalo badan hadday ahaaleed xiriirka soomaaliyeed ee kubadda kolayga oo isbedel badan sameeyey run ahaantii hadda markii la eego iyo markii sanadka hore sanadka hore finaalka studio waxaa imaan jireen hegan iyo dekada mar walba waxaa muuqan jirtay hegan iyo dekada hegan iyo dekada maanta waxaa muuqdo minishiibio iyo dekada run ahaantii xamaasad gaarna way leedahay waxay ku leedahay minishiibio sanadkan kubadda cagta qaaday
وحيرتها إلى كده سته بوس كلام هذا كبد عدى وحوق خالد كده هالبي صدني لحي صدريشان هذا كبد كلاجا مؤملين على حفارة الجونة كسيجرو كده ما دام حق بوس كلام هذا كل شيء وحن رجينا بقول كي بقول إن مكان هذا أرويش إلى بعد إما عدو MCC كده كبد عدو وأنا كنا جوين نحي السنة كان والسنة كاني والسنة كنادي دكده أدي له يرتوي أحان وحالك دريم ساعة حبيب نادي MCC لو يرتوي هذا كمان ما أنا صرت قال لك أنت لو بدري إنه كوي ما يعني أي رحت أمريكا وشيك استحد كدريم ساعة حوا يجيب وأيو حفكم مركو أوبرتو يعني إن وقف يعني ضد بدن يعني وأدريم كده يعني ما أنت أدي قربي كم خنا عن نودين فهد محمد يوسف يعني كم خنا عن قف وملاير يتجو وأدريم على أساس أدريم بدن مريض أدريم بدن ملحاني ست وواحد أدريم قرب كان مكان غيره أيه مركا دكدة سنة قام وحوا سنة كان غاي فرحان وارن أنا وركي سعدية ناني وركي سعدية وأدريم كرا دكدة إن بدن هو ريال كرا دين سموتاي إن بدن مقاعدين مركا سنة كان إني معناها لها وسنة كاني وكو قصبين أنا قلنا لكن وحاميش وجونا وإنان قاطنا أنا قلنا إيهي كلي لحفال تمين الموت حال لحفال تمين كوحو ديني كلي أو MCC دي وإيه دي كوبادة عكت سوقاتي أنا قلنا وحارمنا سيدو دو كلي إني نكاهرين إني نقاطنا وانا كو قصبنا نمان كان نقام وقان نوي يميد و لف نبر و و دي كرنا بيكوز لكن هذه الفيريو عياره لا عيارين و عياره لا با عياره دين لو جوين لكن عياره ميزان لا يسمعوا حاجه ميزان بلا هين لكن وحا حسابته وحا قدرت عيارته ايغا لا عيارين او سفر كي كوي كل مره يمانايين سو داهي بان لا جوغا ما فهمت عيارته كلنا ولا لا جوغا اسنا دبدكين ما فهمت عيارته او اسنا عيارته ولا لين هيل ولا لا ولا لين جيبوتي واسنا عيارة مركو نفاس هاي نلجوجي لكن عيارته ذم قناع اسنا واجوجا مركا ما يوارون وماشي مركا ما الأفر قفل قيهين صدح لي مالين ودريم كفتا مركا يلقوط سنة هذا قصد لكن هذا كقلو نورتا وحاجر رولس غران حريك سواد يكو مادو كليغ عيارة والبنو حليهين شروعيو نهديك مركو داعي دفارح صدح عيارتوها كيساني ما كان سنة ما سورت قري كتب وحاول بنان هذا كلي وحل بوس تدوي توم بوس على وتر قري تيم والبنيسان يعرفك كل ما يسته ليه توم بوس وكم بدا أدوس عيب كي مركن يده كل سنة سدع يرتوي يعتمد من سوى سنة دكيد خلق القري دكيد وحاول بوقتها ولا سعتا حيرك واحد سنة إن يريان كزاد يكين كريم أو حل بوس بس وبناني هاي ليه تو يرتوي كلين تاني كرنا حيب فرح iyo MCC ahaan hadaan hadlo yani wixii national team u dhiro yaatay national team haddu waxa uu joogaa Cabdiraxmaan dheero national team ku dhiro sanadkii hadda la soo dhaafay oo keen ku dhiro waxa jooga 2014 kii diiwaan oo the best player ka ahaa oo Saudi ku dhiray best player oo qaaday oo score badan u dhigay sanadkii hore adaatadii hore Faisal Kaysan oo FIBA hadda Africa aysan jirin ninka score badan waxaan ku faraxsanahay horta FIBA maanta ninka uu score ka badan FIBA diiwaan gashay uu yahay Soomaali waa Faisal waa nin Soomaali oo score kiisa uu badan yahay iyadoo saas ay tahay ana adig degada oo intaas ciyaartay MCC ana adig degada laba jeestii busan la u badi maxay ku tusay markay boosas badan oo banaanaado daadiga awoodeedan marka aad fiiriso in hada markuu dhahay walaalkeena reer Jabuuti iyo iyo mid oo noogay mid ee halkaan oo dhahay farax runaanti ma aha degad inay cabsaneyso degada aanu afaanin waxa ka go'an ciyaartoydii hore ee ka tagtay MCC aadna u timaado aan la dhil ma aha mid ee ka go'an laakiin muhiimadda waxa waa in aan dadka tusi karno ciyaarihan qurbaha ka yimid inuu ka tayf ay ciyaarihan dalka joog kan ifayay kalmiid ifayay ka xifad ifayay een hadda meen iska hadduu ku sii galay yahay man dalif oo kulankii hadda aan ciyaarin iskoorku u gelinay hadda maqan marka taas waxa ku tusay dekeda in yani jans badan ay heesato
tabarteena ma yara anagana waxaan muujinaynaa macnaha nimanka naga maqan inaan la tabin inaan koobkana ayagan dartoodaan u qaadno waa gartay nani iyo maxaa la faaraf aan ku soo laaban doonaa laakiin labadooda keliya kuma eka waxa ciyaarta falanqeynaya iyo boolxaftada ciyaartan waxaa ka hadlay maamulka xilka soomaaliyeed ee kubadda koraga iyo aryayadii hore ee kubadda koraga oo usoo ciyaaray kooxihii ugu caansanaa dalkeenna waxayna fikirkooda ka dhiibteen dabcan finaalka tartankan oo la soo gabagabayn doono jimcada iyadoo wiilashan labada kooxood ay matalaana ay ku dagaalami doonaan ama ku baritami doonaan garoonka wiish ee degmada cabdicasiis marka waxaa rabaa inaan soo gudbiyo fariimaha iyo fikradaha xiriirka soomaaliyeed ee kubadda kolaga iyo ciyaartooydii hore ee kubadda kolaga ee dalkeenna waxaan rabnaa halkan inaan galo marka ka sheegno insha allahu tacaala haddii ilaahay yidhaahdo horyaalkii kubadda kolaga ee sanadkii 2019-2020 uu soo gaaray heer gabagaba ah tartankaasi oo ciyaarihiisii labada wareeg ay soo gabagaboobeen isuguna soo hareen markan iyagoo isku dhibco ah labada kooxood ee kala ah dekedaha iyo naadiga dowladda hoose ee muqdisho MCC labada kooxood ciyaar kala baxa ayay ciyaari doonaan haddii ilaahay yidhaahdo maalinimada jimcaha ee nagu soo beegan 14-ka bisha August 2020 kooxdii ku guulaysata ayaa noqon doontay horyaalkii dalka sanadkan kana qaybgeli doonta ciyaaraha horyaalada ee dalka oo ka dhici doona dalkaasi kenya haddii ilaahay yidhaahdo bilaha sebtembar dhammaadkeeda ilaa oktoobar insha allahu tacaala wa mahadsantihiin odayaashii sportska gaar ahaan kubadda kolega ku abtirsada in ay jirto ciyaartii kama dambaystaheed kubadda kolega jimcaha oo bishu tahay 14 oo lagu qaban doono garoonka wish stadium taasoo ay ku tartami doonaan naadiga muqdisho iyo naadiga badda waxaana muuqata in basketballku dadku aad waxaad moodaa inay beryahan dambe si loo ilaawo laakiin xarakaad badan baa jira isbeddel badan baa ka jira waxaad moodaa ciyaaraha soomaaliya ay ku faani karto ee adduunka kaga qaybgeli karto oo magaca ku soo hoyi karto inay kubadda kolega tahay weligeedna way ahaan jirtay laakiin jimcaha inoo balana haddii alla yidhaaho waan u hambalyeynaynaa inay ciyaar akhlaaq leh oo wanaagsan inay ciyaaraan oo aanay ahayn mid magaranaysa ayaan lagaa badin keliya oo hadhowtii qofku uu yidhaaho tabbeelay oo kaleeto maaragtay oo inay noqon baashu marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaana xiriirka sida fiican u soo daadihinayeen haddana ay soo gaarsiiyeen waana qabaa in muxuu ahaa odayaasha oo isku duban odagaab kow uu noogu weynya horkacayo oo ahaa raggii ugu horreeyo tartankii dibadda loo baxo ka qayb galay anigu raggii labaad maan ahayn tiinka labaad maan ahayn marka maanta waxaan mahad ah in bahashii ay socoto nooshahay marka gabdhihi wiilba waa nool yahay anugu kolay gabdhahan wiilashan ka warhaya marka waa ciyaartii wiilasha ayaa jamaca dhici doonta insha allah marka waxaan ku daysanaynaa bal naadigii muqdisho iyo naadigii badda bal sanadkan maanta kii kiini aadi lahaa aan aragno jimcaha haddii alla yidhaaho wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan waxaa taagan mulki nuur muwde geedii calaatin caasha taraafiko iyo anigoo sacaad cabdilaahi galow waxaana aada ugu faraxsannahay aada ugu riyaaqaynaa maanta u nimi halkan inaanu ka hadalno ama aanu hambalyo uga darno ciyaarihii horyaalka oo ku jira gebagabo oo lagu qaban doono jimcaha oo bishu tahay 14 awish stadium
oo ku yaala degmada cabdicasiis waxaan rabnaa inaanu dardaaran adag u dirno inamada yaryar ee u soo baxay ciyaarta ama dambeysta ama finalka inay u ciyaaraan si akhlaaq leh ciyaarta isla ciyaaraan kubadda si fiican bikos waxay soo celinayaan hamigii iyo qamigii dhallinyarada hadda ee higsanaysa inay gaaraan heer qaran ama ay gaaraan heerarka inay ka ciyaaraan international soo waxaan u baahannahay walaalayaal ama habaryaroogin ama eedooyin inaad soo bandhigtaan ciyaar sharaf leh si ay ciyaarahaynu kor noogu kacaan insha allah ciyaarihii hadda waddanka isbeddel baa ka jira haliyeeyadii kubadda kolayga ama macalimiin ahaada ama ciyaarta ayaa dib u soo noqday aadna u xiiseynaya inay garab istaagaan waa annaga hadda halkan wada safan macalinkaygii qaranka ee kubadda kolayga dr cali cismaan baa nala jooga caasho traffica oo legendna garab taagan haliyeeyadii kubadda qaranka ama basketballka gabdhaha ayaa taagan waxaanu filaynaa inay ciyaar qurux badan soo bandhigi doonaan annaguna insha allah waxaan ku faraxsanahay inaan imaadno oo daawano kana faa'iidno kuna faa'iidayno assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ah noo xasuus ah oo annaka aan aad u xasiisaynayno weli hadda aniga maxamed guuleed ahaan waa dhararaya wallaahi waa dharara waxaan u dhararaya cayaartaas waxa waaye waxaan la soo socday bilaawgii ilaa dhammaadkii ciyaar wanaagsan waxaan aad iyo aad labada naadi guddoomiyaashooda inay ciyaar wanaagna noo muujiyaan yah oo disibliin leh ah dadkii sportiga kubadda kolayga jeclaanaya maalintaa jimcaha ah waxay u tahay maalin aad iyo aad xasuus u ah waana mahadsantii wasalaamu calaykum bismi illahi raxmaan raxiim waxaa sharaf weynaya inaan maanta halkan isku nimaano oo aan iska waraysano howlaha sportiga gaar ahaan tartanka ee kubadda kolayga oo maalinta jimcada la soo gabagabayn doono cayaartaas runtii waa cayaar aad iyo aad xiiso leh horey waxaanu aragnay muxuu ahaa horyaalkan qaybtiisa koowaad ama wareegiisa koowaad waxay ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan dadweynaha si fiican ugu soo qayb galay haatanna waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka fiican loogu soo qayb galo waxaan rajaynayaa maalinta jumcadane inaan daawano cayaar aad iyo aad xeelad iyo farsamo ay ku dheehan tahay labada kooxoodna waxaan u sheegaynaa inay si fiican ay ku dadaalaan cayaartaasi maadaama magaalada meel kastaba laga imaanayo waxaa dadweynaha ay u imaanayan waxaa waa inay daawadaan cayaar fiican cayaar farsamo leh cayaar xeelad leh cayaar muxuu ay ku farxaan ayagoo raalli ah ay garoonka ka baxaan taas baan rajaynaya waana maasintii bismi illahi raxmaan raxiim waa anigu ah macalin mustafa cabdicasiis maxamed ciyaarta jimcaha dhici doonta dowladda ahan gaarsiiyo waa laba koox aad u waaweyn naadiga munshibiyo iyo naadiga degadaha ciyaartii hore waa fiirsanay degadda waxaa badiyaan muqdisho laakiin ciyaarta horeyadii waxaa badisay degadda haddii aan ciyaarta iska hadlo labada naadi degadda ciyaartooyda aad taalanta u leeyihiin waa ciyaartooy aad u fudud ciyaartooyda mownshibiin waa ciyaartooy bool handood aad ugu fiican marka daraad ciyaar fiican aa dhacday waxaa rajeynaa jimcaha insha allah labada kooxood waxay haystaan ciyaartooy aad u fiican naadi mownshibi haddaan ka hadlo ciyaartooy aad oo daribalankood aad u fiican yina haystaan marka ani labada naadi labadii garbood waaye macalin daud iyo macalin saciid botal iyo macalinkii macalin saacid macalin maxamuud ay macalimiinta qarankii ahaayeen laba dhinac waaye ciyaartooyda aad sida naani oo kale dhinacaan jiro iyo ciyaartooy cadde iyo wiilasheeda waaye marka labadaas dhinac aniga labada garbood waaye waxaan rajeynaa labada ciyaar fiicana dhiilaan insha allah waxaan rajeynaa guul tiim badasa kooxdeeda insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu looma kala harin kahadlida kulankan saameynta weyn leh ee gabagabada horyaalka kubadda kolayga ee wiilasha ee 2019-2020 waxaa ka hadlayay maamulka xiriirka soomaaliyeed ee kubadda kolayga iyo geesiyadii hore ee kubadda kolayga ee kooxihii kala duwanaa iyo sidoo kale ilaa heer qaran sidoo kale maalintaasi jimcadadii allah wadrana gaarsiiyo garoonka un shakhsiyaadka imaan doona waa laba dhinac un dhinacna waa dekeda dhinacna waa muqdisho laakiin aniga labada kooxa miyi aan ku soo laabta farax fursada kooxda muqdisho ee haysato hadda intee la egtahay saaxiibkayga fursada ma yara waa fursad weyn because waxaan laga rabaa wax kale nagama rabo waa badis basketna waa taqaana bareejo kuma dhamaato rigoro laislama aado waa la iska badinaa
لفارس أقريها وقصبوا إن لسكبري هذه لسكبري واي وقت يقدون ما ذو الودرة إلا لكالهرو مركا أنا قر وجدت إنه حاول يقول وركين وعدي وركين وعدي ناتين شو تفوين واقرتي نان هاي ما جرت من داعي ولا يقول درس أنا أما كوب مريب كوب كان هرتا ربو الحيلة MCC يدكدو الحيلة رنا أنتي أنا جو حارنا السنة كان ما دام أكو بدأ عقد إسن قاعدين كوب إن عن هريالك تري تري كوبا دكولك وين جيني هريالك وين أكو بدأ كولك إن عن جينو بخلك بخل أنكو رجوين هاي ما ملوك أوبال قاعدين ما علن كنا أسنو أحلوسي إن شاء الله الله يعافيو إن أسنو أصوبال قاعدين رنا أنتي إن دكدا يعتقد مك جو أنت السنة كان كوب كأني قاعدين إن فرح مرك marka badiska waxaan tusayaa in shaqo weli noo dhimantahay shaqaan dhamaan iyo qaladaadkan galnay iyo wixii la rabay inaan saxno kulli waxa waa meesha ka raaci lahayn waa guldarada nin soo raacday darad waqti in nani in balkaran taageerayaasha iyo xamaasada ciyaarta gaar ahaan kulanka ugu dambeeyay hadda garoonka jibi sidoo aha ma laaran kara finaalka dibcada waa ka sii dar kara maadaama in kulanka ugu dambeeyay وأنا أقول لك أن كلنا نحن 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 إن MCC تغييره، سببته راح هو MCC سنة كان وكوسو تحويلك، وحيره وإن سنة كان حويلك إيه قاعد، ها إيه الكورس ميا، لكن تاسم إن شاء الله بيدنا الكريم، أنا يا لحد وحيره نينو، أنا يا دير جروب رصوص ميري، أنا يا قلب يسوح والميتين نينو، لكن تغيير يرانت وق قطر ودكت سقما، إيه تغيير نعطي وحكين يسو إن كلنا كورجر باخلي. ذاتك وقتي في لي ما نوقت قال العيار إن كسر لو رحاي إن كلن كا سي أوفيشال وعريك سمعت ما تقول وكل واقع إن ريا أفريقيا تكبيش لكن بعد جري على الحين إن يعني يقولي كلن كا أو باقن كرو أو يعني الوزارة دي سي أوفيشال يسوي فصحين برامج هسا كعب سنين كوحدنا إن كسر يجينا مرور يعني تاجر ولا بهير تاجر لا أنا من حال كرو بعد دريم إذا عيارة توان كهوري نادي MCC هل جستير هاي نادي دكده نحلا هاي توان بونتس وواتن قول هاي MCC نحلا هاي لوقت نبعد بس يعني وحنا كنت سته يريده عيارة وحنا بلا وقت تاجر أنتم صو صو بدن بلا وقت مركب تاجر حصو بدن MCC ونسوق قاري وحنا كنا لوا جست تاجر هذا وحوي وحلو بهي هاي وارد أي فرح تاجر هذا يحماس ده إيارته يو هلا تام حد يلا يعطوه كبقى مركب حماس ده بلط ما يعني عيارته وح سوء عياري بده ماذا كان الملاس كسوء عياري إلا عياري هير سكول كحتى وحوي حماس ده ولا هد رنتي وحنو مع العلنا تاجر هذا MCC كح أنا سوء عياري إنت سومالي جوج أو ك MCC معناه كتاجر تغيير في عن تغيير معنا كوحد أولي منا وجعل ما أركين أنت بدن وحواي عيارتوي ذي هراء أما ددوينا عادي جايني ماذا عيارت ده بدن أما عيارتوي ذي كل مركع عيار إنك وحاك التغيير لكن ما دام تغيير لنا أو تغيير نشكت أو MCC وأنا كفر عسنا وأنا ما عقلنا وحنو بلن قادين إن شاء الله جوش درتوا دينا قاد إن شاء الله إن رجينا مودي شو ست كلام عينتي إنه ريالك بدأت يدلك يعني كان هذا وح فينال كي نكحه جينا رجع عن كره على ده كده بالكورة المامول كبر قاضي بجيران أو المارينو دي كور كان عارفها هذا عدن طبعا بالقاضي وجيران وأكو ماشين قدومي كوحد ونويمد
marba waa lala kulmaa haddadaan aniga alimiinta had saacaddan alimiinta lagu jiraa waxaan rajaynaya inay guddigii xataa meesha joogaan oo maamulkii gobolkii ka socdeen oo ballanqaadyo wadeen marka ballanqaadyo waa jiraan waxaana u ciyaarayno macnaha inaan qaadno inay wax kasta noo toosaano waa gartay inaani dekada horyaalka kubadda cagta laga qaaday carab badanay qabtaa balkoran maamulka ma jira cadaadis oo idin saarayo ama ballanqaadyo idin sameeyeen oo haddii dadkan aad qaadaan maamulka horta mahadsan yihiin mar walba inay garab taagan yihiin kasoko ciyaarta finaalka mar walba ay balanqaad sameeyaan mar walba ciyaar walba aan dhiilo yani waa na garab istaagaan waa wixii yani tasiilaadii wixii ciyaartooda niid u dhisaano way diyaariyaan run ahaantii kulankan finaalkana waxawaay balanqaad way sameeyeen macalimiinta iyo koox sidoo kale iyagan macalimiinta balanqaad gooni noo sameeyeen maamulkana wuu sameeyey run ahaantii xabiib marka aad fiiriso kulankan jimcada run ahaantii kulmada kale uu kala duwan yahay waxaad ku dareemaysaa kulmada kale inuu kala duwan yahay ma aysan dhicin sanadahan in laba tiim halaal mar inay iska badiyaan mar labaad play-off ay ciyaaraan marka taasaa ku tusaysa in ciyaartay adag tahay labada tiimna ciyaartay adag ay wataan teeda kale haddii aan u jileeca dhinaca kubadda cagta naadiga kubadda cagta dekadda ilaa dhowr sano labaad anaga ku dhameysanayn waana ceeb asturay saddexdi sano hadda lasoo dhaafay wayna ceeb asturayn horyaalka way qaadeen saddexdi sanoba laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah biidin ilaahi alkariim anoo ku hadlaya magaca naadiga ciyaartooyda iyo macalimiinta waxaan rajaynaynaa insha allah ceebta aad saddex sano nasoo asturteen inaan idin asturno jimcada hadduu leexir halka noqdo farax kulankan oo kale xamaasadiisa waa mid aan la qiyaasi karin bal ka waran garsoorayaasha kubadda kolega gaar ahaan kuwa loo soo xiri doono khaasatan haddaan dib u laabano kulankii aan la ciyaarteen dekadda garsoorayaashii hayay ma jiraan qadaad ay sameeyeen guud ahaan soo aragtaa garsoorayaasha kubadda kolega garsoorayaal hee caalami waa joogaan especially ciyaartii ugu dambeysay garsoorayaashii qabtay haddaa aragtay adiguba laysmaka qabsanaynan ciyaartooyi xanaaqaysa iyo foolxumo wax foolxun ku kacaya ma lihaan ciyaarta si fiicana loo garsooyay si xaq leh waana rajeynaynaa insha allah ina heerkaas uuna kusii socdo waana u mahad celinaya ta albitriyaashii dhanka garsoorayaasha ka waran tayadooda iyo kulankan xamaasada leh kuwa qaban doona iyo wax laga fili karo run ahaantii horta garsoore weliis horta yani khalad inuu ciyaartooy ku sameeyo ma la yaabo waayo garsooraha hadda garsoorta horta joogto iyo kuwii hore kuwii hore way ficnaayeen inkastoo yani dadaal badan aysan sameynayeen hadda garsoorayaasha tababar badana loo sameeyey training badanay qaateen waa la update gareeyey yani waxa yani ma ku arkaysa iyo khaladaad eh wax khalad ay galeensan ma jirto haddii ciyaartooy la arkabaxayo oo yani garsoore ka sheeganayo ciyaartaas ciyaartooy maba aha ciyaartooy buuxo ciyaartooyga buux waxaa lagu yaqaanaa in garsoore uusan ka sheegan ciyaarta uu dhiiri ciyaarta adagna garsoore khalad maba ka imaanayso sida hadda ciyaarta hadda hal khalad oo garsoor ka dhacmala waa gartay faarax waan soo gaarnay gabagabadii natiijada ciyaarta maxaa ku qiyaasi kartaa kolley muqdisho inaad badisay rabtaa inaad badisay rabtaa teeda kale aniga macnaha waxaan nahay hadda underdog oo kale nahay because koox waxaa u muuqataa because si nani sheegay waxay ku rajo qabaan inooga badiyaan because dad aan naga maqan annagana waxaa waaye dadkaan nooga maqan awgood baa rabnaa inaan ku badno ayagana in rabnaa noo qaadno iyo taageerayaasha iyo maamulkaba faaqiga golasha intijada ciyaarta dhamaan karto ma saadaan kartaa ciyaarta horta waxaan waay waa basket maogtahay waxaa laga yaabaa 20 dhibic in layska badiyo in 1 dhibic laysaga badiyo laakiin labadu waa guul guushii anaga helno waa labada gacmood aan ku qaadanaynaa waa gartay ani waa badis badis aan ka hadli karaa ilaah waa taasa ugu macan kulanka markuu adiga scoor badan waa laska dhalinaa ilaa waxaa la yaabaa in la gaaro yani team walba inuu dhaliyo 30 jeesto oo u dhigmata 60 inuu dhaliyokabad inuu dhaliyo marka ma dhahay aniga intaasoo ku badayna laakiin waxaan aaminsanahay in ciyaartan jimcada aan dheeleyno ciyaarihii lasoo dhaafay ka scoor badnaahayaan labada tiimba munishiibin ay sameynayso scoor badan dekadan ay sameynayso scoor badan taasina waxaan ku leeyahay labada kooxoodba wada diyaar garoobeen ciyaartooy taalantan ay wataan ciyaartooy xifadooda fiican tahay wataan laakiin anaga degada ahaan
وهذا أرتجي إن حدا وحن كبر طبعا جسي برسنال تيجي هلا لو جسي برسنال نقول بدي هوريال كسيدي سمح لك قال حال برسنال أنت هاد السنة دي وده بينن حال جست أم حال برسنال سكي قال رفضوها ترنا وحن رجينا إن شاء الله إن يعني هدي هدي أقول سنين حدا إن دتك إيكو إيرت حربان إن ما تو عن يعني أو كون اسم خوصني أو إذا معن بدنته أو وحير مسكين بدي برسنالي لما جستي مسكين بدي سي تاسم أنا كنا حنا ذكرت قبشة قشة لا يعني أنا كمان جنبنا يعني ذي ذكرنا قبشة بالبوية غانو أدي عن جنب الله يعني وأقول اسمه ما ديه لكن عيارته يدك كجعلين سينين عيارته واقعتي هذا ذي دعو إن تونجست أما لو تنجست من شيء أنا إيه بس أما أوبن حاليا كوا إن عيارت إنه الحين فينال ما فقط وقدام بين أصو كوبية إن حد أوباك يسا إن حرير سمع لك بدر كلها إن يتاجر ياشا إن كوا حدا موديشو يقول دهان بعد سبورتي جاي كبدر كلها إن أنا هو حان أوباك لها حرير كسوماليات يبعد سبورتي جا سيبا كبدر كلها إن جهد بدن جيان أو حسي كوا ciyaara oo kaan basket ka saamun qan barismaadkii ee dawladdii hore iyo waagii hore baas Afrika magac iyo heer aan ku lahayn ee hadda waxaan jeclanahay in la soo gaarsiiyo basket ka heer sare in gobolada la geeyo because ila hadda waxa ku mashquulsan yahay waxa markii iyo moorta in gobolada la geeyo iyo meelaha kale la aado si fiican wada socdo oo soo wada qaado waagartay ee naanahay ee horta xiriirka soo hayd kubad kale sanadkaas bedel badan uu sameeyay waaqtay khare kadi muddo sanado badan kadib sanadkan waxa la qabtay tartanka dugsiyada ee oo yaalka yara tartanka horyaalka 33 waa la qabtay horyaalka weyn waa la qabtay waxaan rajaynayaa sidoo shay walaalkii faarax in xiriirka oo gobolada uu gaaro in yaani xoog la saar in ciyaartooda tayada kor loo qaado in la badiyo safarada ciyaartooda sida hadda ee markay horyaalada ama kaalinta koowaad kaalinta labaad sidii waayay horlay qaan amal een kaalinta koowaad inuu aado tartanka horyaalada kaalinta labaad inuu aado jaamacadda carabta ee insha Allah waxaan rajaynayaa xiriirka inuu dadaal badan sameyn doono inkastoo hadda dadaalkiisu san yareen ee taageerayaashu waxaan ugu baaqaa in ciyaarta loo soo degdego ee la dhiirigeliyo ee ciyaartooda runaanta hadiisan ciyaartooda la dhiirigelinin sportiga wadanka ma horumaray sportiga dalku wuxuu ku horumari karaa waa bulshada haday taageer fidiyaan sportiga horumara waxaan u baaqaa dhamaan bahweynta ee dadka Soomaaliyeed inay taageeraan taageer u fidiyaan sportiga dalka ee waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan sanadka dambe in isbedel badan uu dhacdo ee aad oo maasantahay ee aqyaane barnaamijka ciyaaraha oo kala socotay TV ga qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa todobaadkan barnaamijka waxaan ku faaqinay ee kama dambeysta tartanka kubadda kolayga ee wiilasha oo jimcada lugu soo gabagabeyn doona garoonka wiish ee degmada Cabdi Axiis waxaan igala qayb galay ee Cabdi Qadir Muuse Ismaan oo rooy qananaani oo ciyaar ka hadlay dadka iyo Faarax Xasan Faarax Xasan ka tirsan kooxda Munishibiya oo Muqdisho City Club labadaba aad ayuu maasi yihiin soo kale waxaan maad gaar la yahay saaxiibada farsamada ee barnaamijka iga saaciday waa saaxiibkiina Xabiib Axmed Cali oo idan leh nabadgelyo